وقلقلka biyo dureeraya oo ka fatahay wabiga Shabeelle gaar ahaan marinbiyoodka tuulada Moyko oo kaawiga ku haysa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle maahan markii ugu horeysay oo halkan biyo keento waxaa sa jirtay in dhowr mar oo hore sidan oo kale ay uga fatahay biyaha lana sharay waxaad samoodaa in wali ay tahay faanoole fari kama qodna dadka degan tuulada Moyko oo hoos timaada degmada Jowhar ee Shabeellada dhexe waxay buuqdani gelisay go'doon waxaana sidoo kale xirmi doona dhabaha Muqdisho ka yimaada ee soo gala magaalada Jowhar waayo waxay biyahani ku sii fidi doonaan dhabahaasi qaar ka mid a dadka ay saamaysay biyahan ka baxay tuulada Moyko oo warbaahinta City la hadlay ayaa sharaxaya halka ay dhibaatadu taagan tahay nabar kansar oo kale igu noqotay waan soo orday waxaan soo aaday buuqdi waxaana la soo aaday inaan geeyo wixii xoog iyo wixii maal aan ahaa inaan ku bixiyaan u imaaday ayadoo meesha ay ka jirto rafaad iyo dhibaato ka jiraan ama bacda dalika walaalayaal biyahan mar waliba soo baxaayo annagaa keennay waxay ku yimaadeen dembi iyo masaa'ib annaga aan galnay ku yimaadeen nin waliba saaka wuxuu dhahayaa maamulkii ma tagan meesha maamulkii ma xiro war maamul iska dhaaftaada ka bax maamulku waxa waaye dhabaha ma maro miciishadna uguma timaado diyaaraday ku baxaan beer hayn waa go-een waxaan haysana malaha baayaana hayso waxaana walaalahayn inaynu kaalmeeyaan oy hogaankaanana qabsadaan oonu kaalmeeyaanan rabnaay biyaha waxay ku soo baxeen tuulada Moyko waxay soo baxeen xali beera dhammaan waa wada go-een macal yaanyo macal galeey waa wada go-een maamulka waxaan ku cosnaa inaan buqdaan oo gacanaga qabtaan shacabku inaynu gacanaga qabtaan aan ku xiisanayna waxaa socda dadaallo ay bixinayaan qaar ka mid a dadka deegaanka iyaga oo kaashanaya mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellada dhexe waxaad se moodaa in tabarta iyo biyuhu ay aad u kala xoog badan yihiin waxayna ku sii baahayaan biyaha deegaano hor leh oo hoos yimaada Jowhar marka biyuhu waa biyo ka xoog badan macnaha xawliga dadka waxaan rabaa marka anoo meel fursad ugu faa'iidaysanayo dadku inay isku tashtaan aynu ku hadlayno qof ay soo wada gurmadaan usu soo baxaan biyahana iska difaacaan sababtoo ah hal gacan kaleed wax ma tartee la laba gacana wax tarto dadku ha isku talagalaan biyaha hadda u jeedaan magaaladii u jeesteen hadduu inta waxaan moogay rubisaac rubisaac ka hor meeshaan biyo kuma jiran hadduna u jeedaan halay jareen marka rubisaac kale haday sii joogaan ama nusaac kale magaaladu waa khatar hanti wadaag waa mid ka mid a xaafadaha magaalada Jowhar waxaana suuragal ah inay ku soo rogmadaan biyahan ka soo baxay buuqda Moyko haddii maaran loo waayo in la celiyo cabdishakuur shaashaa warbaahinta City